waraxmatullaahi wabarakaatuhu daawadayaal, halkani waa magaalada muqdisho. Waxaan joognaa maqaayadda late night oo ka mid ah maqaayadda ugu shidan magaalada muqdisho. Waxaa garabkayga jooga youtuberadii magaalada muqdisho fartun balbalaarka xidigta ay magaalada baryahan u shidan tahay, boqoradda kale Aman in the Berlin oo funaanadii walaalkeena Cabdiraxmaan Dayax Filmis oo ay leedahay bartaas iyo shidantahay fartun balbalaarka, maadaama ay boqoradii balbalaarka ay tahay. Waxaan ogolaanayaa Dayax Filmis youtuberkeena caanka ah ee Hargeysa ka imaaday, runtii boqor waaye. Annaga hadaan ahay dhalinyarada youtubeleeda magaalada Muqdisho, waxaan naga go'an in hawl badan la qabto, in wax badan la soo hadiideeyo, in qof kasto xamar imaana lagu soo dhaweeyo. Keliya ma aha walaalkeena Dayax Filmis inaan soo dhaweyno, iyo channelkiisa iyo teamkiisa keliya ma aha, cid kastana soo dhaweyno sida aan darad aan dadka har u soo dhaweynay. Walaalkeena wuxuu ka imaaday Hargeysa kadib markii caqabado badan ay jireen oo saameyn ku yeeshay, uuna go'aansaday inuu magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, u imaado. Runtii waxaa dareemi kartaa qofka markuu shaqeynayo bani aadanka caqabado badan uu wajahayaa. Marka caqabada kulusoo gudmayatan, waxaan lahay diintaaba qabtada in aad hawo bedelato. Haddii magaaladan aad dhibaato kuu qabsato, in magaalo kan aad u bedelato. Marka walaalkeena Muqdisho usoo hawo bedeshtay, walaashay Aman ayaa kusoo dhawaynaya youtuberadeena. Aad baad umahadsantahay horta walaalka Xasanow, walaalka Cabdiraxmaan, waxaan kugu soo dhawaynaa magaalada Muqdisho anagoo kuu qaban doona xafladaada filaynin oo tan ka qurux badnaan doonta. Tarwa hor dhici mar oran kardhaa, maad garatay? Kolay waxaa youtuberada Muqdisho qayb kamida, waayo magaalada Muqdisho way weyntahay, cidii ku nool qayb annaga intayadan hadda oo la moodo in yar inaan nahay dee dadka maarata ugu codkarsan, baana loo soo wakiishay inaanu macnaha walaalkay Cabdiraxmaan dhammaan youtuberada Muqdisho waxay kuleeyihiin soo dhawow. Aniga iyo Xasan iyo Fartuunna waxaana lagu yaqaanaa qof kastoo Muqdisho imanaya dalid dibad meesha ka imanayaba inaan soo dhaweyno. Mar labaad iyo mar saddexaad ku dheeraan maayo hadalka. Waxaan ku leeyahay walaalo, Muqdisho waa magaaladaadii, waa xaruntii ummadda Soomaaliyeed. Waxaad magaalo kale ka weydeena waad ka heli kartaa. Adina ugu soo horeysay Muqdisho? Anwanka iga soo horreeyay anigu oo waxaan joogaa iminka sanad iyo afar bilood baan joogaa iminka, walaal waddanka aad toddoba sano ka soo maqanahay. Waa la isku arkay balbalaarka soo dhow xidigta Muqdisho u jeedaa. Soo dhaweynaynaa walaalkeena Dayax Filmis cinto bilin Muqdisho waxaa ku leeyahay weelka kusoo dhawow degmadaa ka jeceshaan ku geynaa. Ani haddaa jeceshaa inaa waa beri tigtig, waa labada degmo ugu shidan waa beri mise Boondheera, waa degmooyinka fanaaniinta ay ku badan yihiin, dadka caankana ay ku badan yihiin. Degmada ugu jeceshaha aa ku geyn karaa. Waxaa lagu bishaarinayaa dadweynaha Soomaaliyeed in Dr. Salmoof oo ah dhakhtar raash ah uu ka bilaabay qaliimada guud oo lacag la'aan ah isbitaalka Somali Specialist Hospital. Daktarka oo ah qabiir 20 sano ah ku howlanaa qaliimada guud ayaa waxa uu filin doonaa qaliinka baabasiirka, qaliinka biyaha xaniyaha gala, qaliinka xameetida, qaliinka dhagaxaha kaadiheysta, qaliinka burooyinka caloosha gala. Isbitaalka wuxuu ku yaalaa KBB kasoo horjeedka Jaamacadda Salaam. Oo kabac wixii faahfaahina lambarada shaashada kaaga muuqda. Walaalkay, horta anigu markii hore Cabdiraxmaan ka meelaha ka arko maxaan moodi jiray nin dheero hilba isagoo fadhiyo maan arkay. Maya markuu hadlayo nin calool sii deesto caanaha geelka isku badiya maan codkiisa weyn noo. Wallahi caawa geelka Hargeysa nin kasoo dhargay camal soo arkay codkiisa ilaa hadda maanta in meesha aan kasoo wadaa waxaan arkaa cunug yaro haata gabla war waxaan leeyahay ninkan kuu wacoy keewa markii dambaan saamay codkiisa inuu reer buqooyaa gadaala codka saamino markii kaftan iyo qaraaxada halka kaga soo gudubay si protocol leh. Aniga ayaa soo dhaweynaya Mr. Cabdiraxmaan, welcome to Muqdisho. Jeneraalkaagi Dayax Filmis ber taageerayaashiisa dhammaan waxaa loo sheegayaa in annaga aan kasoo muuqan doono jeneraalkiisa, Aman ay kasoo muuqan doonto, balbalaarka kasoo muuqan doonto, dhammaan youtuberada Muqdishona ay kasoo muuqan doonaan haddii rabbi raali ka noqdo. Meesha ugu shidanna waa joogtaa soo magaaladii ugu shidneed, maqaayadii ugu shidneed, youtuberdii ugu shidneed. Waa idhaahdeen Cabdiraxmaano aanan kaa dhexgala intaadan hadline TikTok waxaan ku arkaa Xasan Toob oo bidhu markaad dhimato masaajidka ugu shidan baan ugu geynayaa, sheekha ugu shidanna wuxuu kuu tujinayaa, waa kaftanka magaalada Muqdisho.
طلالقي عبد الرحمن سدوا لا لا بسم الله الرحمن الرحيم واحد شوقا مقدشو ليت نايت ليت نايت وعاصمة دولك الصومالية واحد لا شوقا حسن توب فرتون بالبلاركا ايوه امن جابي والله واحد شوقا مقدشو واحد شوقا عاصمة امد صوماليات واحد شوقا مقالة صوماليات waxaan joogaa oo la joogaa dad Soomaaliyeed waxaan joogaa wili ciidii waxa ku celinay in qofka moodaya inaan malaha aan diinta ka baxo talaabo war ma talaabino magaalada Soomaaliyeed noo ka yimid magaalada Soomaaliyeed noo jooga macle wax kale ka sii weyn oo la sii bonbonya ma yaalo tal aan hadaan dalbarashaan galay waa dadkaygii oo aan cidda la joogana waa dadkaygii ma Soomaaliyeed baan ahay marka qof youtuber aan lahayna ama qof wax tabinayna waa laga yaabaa inaan igu koobnaa ama igu filaanin magaalo iyo taas iyo taas qaadkiigu uu ka weyn yahay soomaali baan u arkaaba inay qol yar ay ku wada jirto iskala qaadqaad iyo iskala qaqab iyo qabiiltoona sheekaduna la taagna maskaxdaada igala hadasheen oo si fiican u hadasheen yani waxaad ii muujinaysaa muqdisho inay tahay meel la mashquulsan yahay oo aan la isku mashquulsanayn inay tahay meel la wada leeyahay oo aan la kala lahayn in badan in badan inay tahay meel ummadda u dhaxaysa absolutely oo maasantiin wixii dambada waxaan ku wada hadli doonaa barnaamijyadii muqdisho waa ka bilaabinaa barnaamijyada wadanaa aan waxaan lahaa barnaamij kii qisay iyo qiiro oo weliba muqdisho isagoo ay isku baahnaayeen balbalaarkiina weliba waxaan codsanayaa barnaamijka shirkadaha macquul iyo kulmiya oo ah shirkado caan ku ah qalabka elektroniga waxay ku hayaan qasaaladaha firinjerada kuukarada TV-yada iyo air conditioner-ada macquul mar soo arag oo ka doono adeeg kuraaligeliya kulmiye waxa ay ka kaafinaysaa qalab electronic aad ku qanci doonto ma tahay shirkad yar oo doonaysa inay iibiso qalab electronic fadlan ka soo jumleyso macquul iyo kulmiye oo ku yaala magaalada Muqdisho gaar ahaan suuqa Bakaaraha iyo qeyr marka la soo celiyo qofka lagu bilaabi doonaa adiga single ah taas oo ma lagu bilaabaa barkixin laga mariyaa garoomada ku dahday waxaan doonayaa kale barnaamijki kale isagana documentary-ga waa kuma oo dadka aan ka dareenay isagana halka ma ka saan baqadinayo masha Allah barnaamijka farabada ma qabarnayo haddii lagu horeeyo taariikhda noloshooda caadiga sida caadiga ay u nool yihiin marta iyagoo hadlay badan tan Xasan Tobiyo Fortuny dadkii magaalada jooga Muqdisho ayaan ka diyaarin doonaa iyagaana ku ibi fadhi doonaa buush degan xataa oo YouTube leed buush kisan uu soo duubay hadii aan dacweyn hadda degantahay dacweynaha dugintiriga talashu natural ku qorax badan wax kasta yani marka xaqiiqda laga hadlayo wax kasta waxay ku wanaagsan yihiin sidooda in loo taabto bonbonyo oo bale istadiga oo kursi aan lahayn ku fadhiisto oo mariyo aan lahayn soo amaasado oo hotel aan lahayn iska tago oo daari aan lahayn iska kaxaysto oo telefoon aan lahayn isku sawiro oo waxa ka wanaagsan in badan in badan marka aad baan maasantiin walaalka cabdi sharaf bay tahay inaan caawidna joogo in badan baan lahaa aan customer taageeray idinahay hadaan caawo muqdisho idin ku imaan ku alxamdulillah safiicana idigu soo dhaweysay magaaladan waa shidaneysa magaaladan dad badan haysa dadka ay haysa kamid noqonaysa imkaan horta xasan oo ka dhex galay waxaad moodaa anagu hadaan rasmi ah laanahay inaan ku soo badanay wallaah ma ahay way reej balan baan ahaa reer garoow baa luu dhaabay qofey qaar garoow ma hiyeelo laadar ka arahay laadar dug sheegay laadar garoow way dhaay ma wallahi dad kuma arag dub tiktok ugu la reer gar aan waxaan ahay reer Soomaaliland waliba reer Hargeys reer waxaan ahay boor ma baan ahay reer Gisan aniga xaday walaahi muqdisho inkastoo aan jeclahay inaan barnaamijyo faahfaahsanaan ku bixiyo wixii seenkaysta laakiin si kooban aan ku sheego muqdisho waxay ka haysto sawirka qofka Hargeysa ka yimaada iyo qofka Soomaaliland ka yimaada oo ka haysto oo adoo madaxa qabsanayo oo iska eegaya xabad doonaysa dadku ila yaacayaan baan ayaan wanaagsan ana asuulan leysta walaal tuugaysa waxa la qalo cad dhinaca ana saaxiib Soomaaliland
meel eber ku qabanay waa kanaa shirku jiray halkaan maamii imaanay waa kaasa abuur waa kanaa muhtar guud waa kanaa fanaanadii wataa kaamirmaan ku weyn xataa waa jooga marka waa kaasa fotografiya loo kaamirmaan noqdeena u jeeda maanta u jeeda boqorada xataa waa kanaa waa ma kala hadhin aan ka buga la galiyaan ku qabtay markaan gelinay ninka halka ma ugu soo qorto walaalay aye ha anigiina waa kana muqdisho inta billi alla gaabir yaa inna la weynaa inay rax soo dhawantii way alooshiyan saarta adna inta saarta wuxuu alla ani meel dhan waxaan galiyo horta markii aan wiil keenay buga buga bal bilaar ka dhalin maxalladaa maxaa oo una xariis sababna buga la galiyo wiilka raadu anni galeeso markaa inta la saarna galeeso gaabir naadir waa ku waya ah kaan ma mudoyin hal qofaan joogay bishaaro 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 idinkuna dadweyne oo bilkheyr dhaha waxaa la idinku bishaarinayaa cabitaanka brava oo ah cabitaan leh dhadhan iyo energy wanaagsan cabitaanku waa mid laga daba dhacay oo leh qaybo kala duwan qiimaha cabitaanku waa mid ku raaligelinayo cabitaanada brava waxay kala yihiin cola, lemon, orange, paravito, mango, guava, malto energy, power, cafe iyo sanjabiil. cabitaanka brava waxaad ka heli kartaa dhammaan gobolada iyo degmooyinka dalka. waxaad kala xiriiri kartaa shirkadda Kasmaal Trading Company. xarumaha laga helo cabitaanka brava waxay kala yihiin Muqdisho, Hargeysa iyo Boosaaso. taleefanadana kala soco shaashadda. hadaba hore u gaar cabitaanada brava.